wadayaal waxa khadka telefoonka si toos ah ugu jira maayirka degmada Darar weyna maxamed xasan saleeban ugu horeyn maayir waan ku soo dhaweynayaa hadaad maqleyso nooga warbixi sida ay wax u dhaceen saaka waad maantay walaal saaka salaadii subax ba degmada Darar weyna dagaal ka qarxay degmada in muddo ku siman 12 bilood waa lagu ka maqnaa waasa oo beelaha walaalaha degan mid beel ka mid ah baa dibadda uga maqnay deenna way deganayd beesha maqnay dib ka dhacay awgii bay degmada uga maqnay saaka salaad subax waxaa laisugu waabariistay ciidamo beelihii qaybtii ka maqnayd ah oo degmada jooga iyo dadkii kale degmada joogay ah gadaalkaas ku dhacdaa ka yimi khasaare aan hubo ilaa 8:50 daqiiqo dagaal baa ka socday beelaha u dhexeeya waasa 8:50 daqiiqo ninka dambeeyey waxaa yimi ciidamada qaranka weliba qaybta militariga waxaan ku dadaalnaa aniga iyo xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceef Weyn oo inaanu damilno dabka qayb ka mid ah aniga xildhibaanada ka hawlgalay marka khasaare intee leeg baa ka dhashay weerarkaas koormaadka waan kuu soo walaalaal xildhibaanadii aniguna qayb jilaax ka mid aanu ugu talagalnay inaanu damino ciidanka qaranka jilaax uu daminayay ciidankii iyo shacabkii kale gacan ka hadal baa ka dhex bilaabmay ciidanka iyo beelaha qaybo ka mid ah isku dhacay muddo 2 saacadood ah bay isdilayeen wixii intaa ka dambeeyay ciidankii qaranka ee degmada joogay uu ka baxay gebi ahaanba degmada 2 reer baa isugu soo halay hadda wax dhiboo ka jiraa ma jiraan khasaare waxaan ogahay deeg askari oo ka tirsan militariga Soomaaliyana oo lindintay 7 dhaawac tahay sax iyo jiraaha xagga nugaasha xigta ee degmada qaybta dega oo nin dhimashaa iyo 2 nin oo dhaawac ah waa sax weli jiraaxii kale ciidanka iyo beesha kale ay gaar isugu dhaceenna wax rasmiya kama hayo laakiin khasaare wuu jiraa xaalada degmadu iminka waa sidee amnigeedu xaalada degmadu waa degan tahay walaal waa degan tahay ciidamada nabad sugidda u jooga CELFN waa gurmad bay idinka soo gaadhay soomaa gurmad baa laga soo dhaayay laakiin hadda ma jooga maayir dhawaan ayay ahayd markii heshiis dhaara lagu galay degmada CELFN oo u dhaxeeya labada daraf marka dagaalkani ma moodaa inuu burinayo heshiiskii de already heshiiskii buu buray oo dagaal baa ka dambeeyay xukuumadda hadda waxaan u soo jeedinayaa in fulin lagu sameeyo wixii ka dambeysa wixii heshiiska buriyey fulin buu u baahan yahay dadkan waxay u baahan yihiin wax fulin ku sameeyo wixii khaldanna ka qabta arrimaha meesha ka jira si toosan loo eego dee wixii meesha waxaan ka khaldane 8 sano dagaal ku dami laayahay dee la gaaro fariintaas aad u diraysaa xukuumadda Soomaa fariintaa xukuumadda aan u diray waa ka jirtaa aad ayaad u mahadsan tahay